طبعا wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan iyo si walba aad u maqleysaan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa kamid ah dagaal xoogan ayaa ka socda guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmarada maalmihii ugu dambeeyay inta badan deegaanka Axmarada waxa uu gacanta u galay jabhada Fano ee dagaalka kaga soo horjeeda ciidamada militaryga ee dalka Ethiopia waran hoose ayaa sheegaya in magaalo aan ka dheereyn caasimadda Addis Ababa ee dalka Ethiopia in ay go'do gacanta ku dhigeen jabhada Fano oo maalmihii ugu dambeeyay si xawli ah isku fidinaysay guud ahaan deegaanada Axmarada waxaa sidoo kale to ayadana dagaal aad u adag oo hadda ka socda magaalada Gondar oo maalmo koorna ay gacanta ku dhigeen jabhada Fano isla markaana inta badan ayba iyagu ay gacanta ku hayeen maalmihii la soo dhaafay ciidamada militaryga ayaa ku sii qulqulaya gudaha deegaanka Axmarada kuwaasi oo maalmo koorna gudiga amniga iyo sidoo kale to golaha wasiiradu ay ku dhawaaqeen in ay sida ugu dhaqsiya badan lagu soo afjari doono kooxaha Fano ee ay ku tilmaantay dawladda federaalka inay yihiin kooxaha argagixisa isla markaana waxa ay sheegeen in kala sareynta sharciga dib loogu soo celin doono gacanta dawladda federaalka ee Ethiopia war qoraal oo ka soo baxay deegaanka Soomaalidana waxa ay cadeeyeen mowqifkooda kaga aadan dagaalkan si ballaaran ayaa ka socda deegaankaasi iyagoo sheegay in ay taageero u muujinayaan dawladda federaalka haddaba muxuu yahay taageeradaasi warkeena ayaan ku eegi doonaa waxaan guud ahaan warkeenan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanka Axmarada iyo sidoo kale to saameynta uu yeelan karo dagaalkani iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay dagaalkii laba sano ay ku soo jireen dawladda federaalka iyo gobollada Waqooyi ee Tigray qodobadaas ayaan si fiican u dul istaagi doonaa insha Allah muuqaalka laga saaro sharkana lagu daagaa saxaabtaada kale to si uu gara meel dheer aragtida nagu reeb qaybta commentiga iyo sida aad u aragto taageerada dawladda deegaanka Soomaalidu ay sheegeen inay u muujin doonaan dawladda dhexe ee federaalka Ethiopia aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyay ba dagaalo adag ayaa ka socday deegaanka Axmarada kaasi oo u dhaxeeyay jabhada u dhaqaaqda xurriyadda deegaanka Axmarada ee lagu magacaabo Fano iyo sidoo kale ciidamada militaryga ee dalka Ethiopia dagaaladani maalinba maalinta ka dambeysa guulo waaweyn ayay soo bandhigayeen jabhada Fano oo ay ka gaarayeen dagaalkaasi iyagoo soo bandhigay magaalooyinkii ugu waaweynaa deegaanka Axmarada oo gacanta ay kaga dhigeen ciidamada militaryga waxay sidoo kale jabhada Fano ay soo bandhigeen xarumihii hubka kaydka ciidamada militaryga ay ku lahaayeen deegaanka Axmarada waxay sidoo kale gacanta ay ku dhigeen garoomadii ugu waaweynaa deegaanka Axmarada oo ka mid yahay garoonkii magaalada Baartaar ee caasimadda deegaankaasi waxaa sidoo kale to ayadana ay shalay gacanta ku dhigeen magaalo 130 km u jirta magaalada Dabra Birmingham oo markaasi ah magaalo istaraatiiji isla markaana ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Axmarada waran hoose oo haddana soo gaaray ayaa iyagana waxay sheegayaan magaalo u jirta 30 km kaliya caasimadda Addis Ababa ee dalka Ethiopia inay gacanta ku dhigeen jabhadani wararka isweydinta mudan ayaa ah jabhadani xawliga ay ku socdaan gee ayay ka helayaan awoodda inta leeg ay ku jabiyeen ciidamada militaryga wararka qaar ayaa sheegaya in jabhadani ay gacan saar la leeyihiin waddanka Eritrea oo bilihii ugu dambeeyay madaxweynaha dalkaasi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ka dhaxeeyay khilaaf xoogan oo ka soo bilowday xilligii heshiiska TPLF iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay ku gaareen waddanka South Africa dawladda Eritrea ayaana la sheegayaa in jabhadani ay gacan saar la leeyihiin isla markaana ay taakuleen dhinaca militaryga iyo sidoo kale dhinaca hubkaba ay ka helayaan waxaa sidoo kale wararka qaar iyagana ay sheegayaan in hub ay kala soo degeen dhinaca waan loo haynin xaqiiqooyin cadeynaya in jabhadan ay hub kala timid dhinaca waddanka Suudaan dhanka kale jabhadani ayaa inta badan saldhigyada militaryga cagta marisay maalmihii ugu dambeeyay iyadoo gacantana ku dhigtay magaalooyinkii ay dhaqaalaha ka soo geli jiray dawladda federaalka ugu istaraatiijisanaa uguna baabulishin badnaa iyadoo shahadu ay shacab badani ka heli karto magaalooyinka deegaanada qabalayaasha iyo sidoo kale gobollada ay gacanta ku dhigeen dhalinyarada deegaanka Axmarada ayaana la sheegay in ay jabhadan ay si talantaaliya ugu biirahayaan dhanka kale maalmo ka hor gudiga amniga iyo sidoo kale golaha wasiirada ee dawladda federaalka Ethiopia oo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa caasimadda dalkaasi ayaa waxa ay go'aamiyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan la soo afjari doono isla markaana lagu soo celin doono deegaanka Axmarada gacanta dawladda federaalka isla markaana ay sheegeen in kala sareynta sharciga lagu soo celin doono guud ahaan deegaankaasi oo inta badan gacanta u galay jabhada Fano ee ka soo horjeeda ciidamada militaryga ee dalka Ethiopia
إن رواقسي كدب وحاب اللوذي إن عيدا مدى ملتريغا لغوفة سحي ديغان كاسي سيداد موقال كان نهر دعا كار كيرتان وعيدا مدى ملتريغا أو كسي قلقول هيا دولك ديغان كحمارة دا إي بوراليدا عيدا مدى ملتريغا أيانا إلا إيا شريطة وحا أي وضان دقال لحوغان أو أي لقلين جبها داسي ديغان دا إي دقال كاكوة دقلين وحا كمدا مقالة دا غوندر أو مالمكور غعان تا أوكشي عيدا مدى فانو أو غربسان إيسا شعبك ديغان كحمارة دا إن عقل بيت يسيدو كلتون إن عبري وحاق عانتا كوهايوه أو كوحوغن عيدا مدى جبهة فانو إيو وليبا قرونك مقالة داسي أو جبهة دو هايق عانتا كوهايسو وحانا دقالكو هادا أو كسودا كونفورتا مقالة دا أو عيدا مدى ملتريقوه أي ويرر كاكسو قادين جبهة دا فريسيمو أي كاكسو ناين وحاسيدو كلتو أيضنا لشيقيا إن قرونكي وينا إي مقالة دا بهردار اي عاصمة دا ديگان كاسي اي قعان تا كو ديگان جبها دا فانو ايادو شرينا اي قعان تا كو ديگان قيبا كامي دا مقالة داسي او لغو دا حاركي جبها دا او كل لغوين ايسا ودوين كواوين اي بهردار اي عاصمة دا ديگان كاسي سيكاستبا هان نقوتي اوودا هاي يسيدو كراتو دول بلارسيغا اي اسكو فيدن تا جبها دو اي سماين ايسو اي كو قبسان ايسو ديگان دي ديگان كا احمارا دا اي كو سوغنايان قدامة دا ملتريغا اي دل كاسي اي ياسي بادن ايسا اي دو ولا حوغن اي كا موجين هايان باشا عالمكا يسيدو كريتو مدح دا قرانكا اسلامر كان اي كو تلمامين ان لو باها ييتو بيوردان ان اسكو دينا لوغا سو جيت سدو سيدي لو سو افجاري لا كوحان قوارش دا ما كوحان ارقا حيسادا اي اسكو بالارين هايا ديگان كا احمارا دا anka kale maamul goboleedyada oo ugu horeeyso Soomaalida Itoobiya ayaa taageeray dagaalkari isla markaana sheegay in ay garab taagan yihiin kala sareynta sharciiga ay ku dhawaaqday dawladda federaalka ee lagu soo afjarayo kooxahan argagixisada ee faano ee dagaalka xoogan kula jira ciidamada militaryga ee dalka Itoobiya qoraalo ka soo baxay dawladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu yiri waynu taageersanahay kala sareynta iyo sharciiga in lagu soo celiyo deegaanka axmarada oo gacanta u galay inta badan kooxaha argagixisada dawladda deegaanka Soomaalida ayaa mar waliba waxa ay taageero u muujisaa dawladda dhexe xilli walba oo maamul goboleedyada kale to ay ka hor imaadaan iyadoo arintaasi ay isweydiinayso Soomaali badan isla markaana loo arko in dawladda deegaanka Soomaalidu mar waliba ay noqoto kuwa kabaqaad u ah madaxda dhexe ee dawladda federaalka ee Itoobiya xilligii tigreed dagaalka lagu jiray ayay dawladda dhexe waxa la sheegay in deegaanka axmarada ay u direen ciidamo new police oo ka qayb qaatay soo afjaradii ciidamada tigreega ee dagaalka lagu jiray taasi oo dhaleecayn xoogan ay kala kulmeen madaxda deegaanka Soomaalida waana markii labaad oo dawladda deegaanka Soomaalidu ay ku dhawaaqday in ay taageerayso dagaalka lagu soo afjarayo kooxaha faano iyo shacabka deegaanka axmarada ee ka hor yimid dawladda federaalka ee Itoobiya arrimahan Soomaali badan ayaa isweydiinaysa sababaha dawladda federaal dawladda deegaanka Soomaalidu ay mar waliba iyadu ay hormood ugu noqoto in taageero loo muujiyo dawladda federaalka ee Itoobiya wixii ka soo kordho iyo taageerada dawladda deegaanku ay sheegeen oo ay sanfaafayinka bixinin waynu eegi doonaa wararkeena dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa dhanka kale waxaa la isweydiinayaa muxuu kaga duwan yahay dagaalkan faano hadda ay la gelayso dawladda dhexe ee Itoobiya dagaalkii TPLF ay la gashay dawladda federaalka ee Itoobiya haddaba waxaynu isbarbardhig ku sameynaynaa dagaalkii TPLF dawladda federaalku ay la gashay iyo dagaalkan hadda la ilaamiyay ee maalmihii ugu dambeeyay ka socda deegaanka axmarada ee faano ay la gelayso dawladda federaalka Itoobiya dagaalkan waxa uu kaga duwan yahay dagaalkii hore ee Tigre sida wada ogsoontihiin baabulation ahaan axmaradu way ka badan tahay dhinaca Tigreega waxa sidoo kale to iyadana dagaalkan garab siinaya faano Eritrea iyo sidoo kale to Sudan oo iyadu aan wali xaqiiqo loo haynin balse ay ila hoose sheegayaan in hub iyo ciidanba ay ka heli karaan ama taageero ciidanba ay ka heli karaan dhinaca waddanka Sudan oo calaaqaadkiisu Itoobiya ay isku xun yihiin waxaa sidoo kale to iyadana taageerada ugu weyn ay ka heli karaan Eritrea oo waqti haadirkan la sheegayo inaysan isku fiicdeen madaxweynaha waddankaasi Siyaasi Wafwarki iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed dhinaca kale to iyadana waxaa faano iyadana cudud siin kara ciidamadii new booliska oo dhammaan la sheegay in ay ku biireen iyagoo hubkoodii iyo saanadoodii ciidanba wata waxaa sidoo kale ta iyadana la sheegayaa in hubkii Tigray lagula dagaalamayay ee faano gacanta u galay ay kala horjeedsadeen ciidamada militaryga ee dalka Itoobiya waxay sidoo kale to maalmihii ugu dambeeyay gacanta ku dhigeen een maqasiinadii iyo sidoo kale to xariyihii hubka kaydka ciidamada militaryga ee laga sameeyay deegaanka axmarada
xilligii TPLF dagaalka lagu jiray si kastaba ha noqotee dagaalkani waxa ay sheegayaan falanqeeyayaasha siyaasadu inuu ka xoog badan yahay dagaalkii TPLF la galay balse wixii ka soo kordhay waynu eegi doonaa wararkeena dambe ayaan idin ku soo gudbin doonaa